Coca-Cola waa mid ka mid ah magacyada shirkadaha ugu guulaha badan taariikhda ganacsiga Mareykanka. Bilowgii qariibka ahaa ee saynisyahan John Pemberton ayaa isku rogay mid ka mid ah shirkadaha cabitaan ee maanta koonka aan joogno ugu tunka weyn. John Stith Pemberton wuxuu ku dhashay Knoxville, Georgia 8 Janaayo 1831. Wuxuu sanadkii 1850 Kolleejka Reform Medical ka qaatay shahaadada Bachelor Degree ee samaynta daawooyinka. Kadib qalinjabintiisii, wuxuu helay shatiga uu ku practice garayn karo isku daridda maaddooyinka Thomsonian Medicine-ka si uu u soo saaro daawooyinka herbalka. Kadib in muddaha uu waday tijaabooyinka samaynta daawooyinka, waxa uu furtay Jacobs Pharmacy oo lagu iibin jiray daawooyinka tafaariiqda iyo jumlada ah. Markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Mareykanka, John Pemberton wuxuu ku biiray ciidamadii Confederate Army. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Mareykanka, wuxuu gaaray darajada ciidanimo ee Lieutenant Colonel, oo ah darajada gaashaan la dhexe. Intii uu ku jiray dagaalkii sokeeye ee Mareykanka, John Pemberton waxa dhaawac culus uu ka soo gaaray qaybaha sare ee jirkiisa, waxayna dhaqaatiirtii dabiibaysay xaaladdiisa caafimaad u sheegeen inay yartahay fursadaha uu ku sii noolaan karo. Waxayna siiyeen maadada morfiinka si ay uga yareysay xanuunka saacadaha ugu dambeeya ee noloshiisa. Hayeeshee wuxuu noqday mid ay balwad u noqotay daroogada morfiinka, maadaama uu jirkiisa la qabsaday isticmaalka daroogadaas. John Pemberton wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo geedka kookaha oo caleemihiisa laga helo maadada kokaynka, wuxuuna isku dayay inuu isku daro maaddooyin kala duwan si uu u soo saaro daawo u beddesha daroogada morfiinka ee jirkiisu qabatimay. Ugu dambeyntii, Pemberton wuxuu isku qasay kooka iyo walxo kale oo lagu daray lowska, ayaa u suurto gashay inuu soo saaro sharoobada Coca-Cola, taasi uu dhalo ku shubay waxa uuna u qaaday farmashigiisa si uu sambal ahaan ugu tuso macaamiishiisa. Waxayna macaamiishii isku raaceen inay sharoobadani tahay mid aad u fiican. John Pemberton wuxuu sii hormariyey sharoobadii uu soo saaray waxa uuna ku daray carbonated water, waxaana loo iibin jiray qaab daawo ahaana, isagoo dadka kula talin jiray inay sharoobadani u fiican tahay madax xanuunka, daalka, caajiska iyo xanuunno kale, iyadoo halkii galaas lagu iibin jiray 5 senti. Like to buy the world a home and furnish it with love. Grow apple trees and honey bees and snow white turtle doves. I like to teach the world to sing. Sing with me. Perfect harmony. Perfect harmony. I like to buy the world. Frank Robinson, oo ah xisaabahayihii Pemberton, ayaa ahaa ninkii alifay magaca Coca-Cola isla markaana sameeyey loogada Coca-Cola oo ilaa iyo iminka shirkaddu looga ahaan ay u isticmaasho. Inkastoo halabuurkiisa cusub uu soo jiitay maalgashadayaal fara badan, Pemberton wuxuu wiilkiisii Charles Pemberton baray qaacidada soo saaritaanka cabitaanka Coca-Cola. Intaas waxaa u sii dheeraa inuu baahiyey iibinta qaar ka mid a sheerarka shirkadda Coca-Cola sanadkii 1878-kii. Waxaa xuquuqda samaynta cabitaanada Coca-Cola iibsiday farmashiste reer Atlanta oo loo garan ogaa Asa Kanla. Sanad kadib 16-kii Agoosto 1888-kii, waxaa kansarka caloosha u geeriyooday hindisihii Coca-Cola John Pemberton. 6 sano kadib geeridii Pemberton, waxaa geeriyooday wiilkiisii Charles Pemberton, taasi oo ka dhigneyd in Asa Kanla uu si toosa ula wareegay milkiyadda iyo xuquuqda wax-soo-saarka shirkadda Coca-Cola. Waxa uuna ku soo kordhiyey samaynta xayisiimo si sare loogu qaado wax soo saarka shirkadda iyo in dhalooyin lagu shubay cabitaanada ay soo saartay shirkadda Coca-Cola. Sidoo kale wuxuu yaglaalay xarumo dhowr ah oo shirkaddu ka furatay qaar ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Mareykanka, waxaana sare u kacuu ku yimid dakhliga soo gara shirkadda. 1916-kii, Asa Kanla wuxuu iska casiday madaxii Coca-Cola islamarkaana wuxuu noqday maayarkii Atlanta, Georgia. 3 sano kadib, qoyska Kanla waxay go'aansadeen inay iska iibiyaan shirkadda iyagoo ka iibiyey koox maalgashata Amerikaana uu hogaaminayay Ernest Woodruff, kuwaasi oo ay kaga iibiyeen adduun lacageed oo gaaraya $25 milyan. Waxaa halkaas ka sii hana qaaday kobaca shirkadda Coca-Cola, waxaana sanadkii 1946-kii shirkaddu iibsatay xuquuqda soo saaritaanka cabitaanka Fanta, kaasi oo ah cabitaan fudud oo hore loogu samayn jiray dalka Jarmalka. Sidoo kale sanadkii 1961-kii, waxay shirkaddu soo bandhigtay cabitaanka Sprite, kaasi oo cabitaan ay u dheeli tirantahay sokortiisu. Dooxda kale 1960-kii, Coca-Cola waxay iibsatay shirkadda Minute Maid, taasi oo ka dhigneyd in Coca-Cola gasho suuqa cabitaanada casiirka. Sanadkii 1987-kii,
Coca-Cola waxay noqotay shirkadda kaliya ee loo ogolaaday inay ku iibiso cabitaanada qabow ee gasacadaysan jamhuuriyadda dadka ee Shiinaha. Horaantii 2000 Coca-Cola waxay wajahday eedeymo la xiriira wasakheynta biyaha iyo carrada, iyo eedeymo kale oo ku saabsan xadgudubyo ba'an oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dacwaddaas ayaa ugu dambeyntii ku soo idlaatay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Shirkadda waxaa u shaqeeyay shaqaale cadadkoodu kor u dhaafaya 146,000 oo shaqaale ah, waxaana si maalinlaha dunida dacaladeeda looga isticmaalaa in ka badan 1,000,000 oo cabitaanada shirkadda Coca-Cola ah. Haddaba daawade, haddii aad la dhacday muuqaalada Mufakir Media, fadlan walaal nagu dhiiri geli like, share iyo subscribe si aan u soo badanno muuqaalada caynkan oo kale ah.